ناكتان او يهوديت مرايكن ايا وحا اي ورايسي حاليس او اي بحر كو غلي كران كاقادي دلنيارة صوماليات او تهريبيال كواس او دونا ياه اني كبودان دربيغا او نحايا مرايكن كاي مكسيكو وحا اينا اسكاقادك تيوري عادي او دونا ينو كوارايستو حالد دودا اي وحا يكو سوغيهين لكن ما اهان او ناك حق جير او اات او نعب مسلمين تا اي صوماليدا كنسو هرجي ده ان دبنو عاسي اي ودن كان مرايكن كسوغ غلان وحا اينا ورايسيغا او قاقادي او ايوغو هرتكتي ايوغو صفر او صوم maraya wadanka Panama waxa ayna weydiisay su'aalo qallafsan oo markii aad daawato aan hubo inaad ka xanaaqi doonto kuwaas oo caqabad ku noqon kara markii ay wadanka Mareykanka tagaan ama sababi kara in dib loo soo celiyo oo Soomaaliya laga soo tuuro waxaan wareysigada ka soo qaadan doonaa afarta su'aalood oo ugu xuma uguna aqlaaqda dara ee ay dhalinyaradan Soomaalida ay weydiisay waxaan ka codsanayaa inaad bejkiga faluu soo dhaxdo oo aad ka mid noqoto asxaabteyda su'aasha ugu horeysa ee qallafsan oo ay weydiisay waxay ahayd waxa aad tihiin Soomaali sidee u aragtiin gabadha Soomaalida ah ee lagu magacaabo Ilhan Umar ma jecelshihiin mise waad naxbtihiin sida caadiga waxa ay dhahaan Ilhan Umar waa gabar Congress woman ah waana jecelnahay waxa ina su'aashaas u weydiinaysaa oo ujeedadu ay tahay in ay dadka Mareykanka tusto in ay wadankooda soo galeeyaan dad sida Ilhan Umar oo kale ah maadaama Ilhan Umar Mareykanka intooda badan gaar ahaan jamhuuriyiintu ay aad iyo aad u naxbihiin su'aasha labaad oo qallafsan oo ay weydiisay waxa ay ahayd hadii aad Soomaali tihiin muslimiin ayaa tihiin sax haddaba sideed u aragtaan dadka yuhuudda ah ama kristaanka ah maxaad ka aaminsan tihiin ayay weydiisay wiilkan oo lagu magacaabo ayuub oo badanaa ka jawaabayay su'aalaheeda ama ay si toosa isaga u wareysanaysay ayaa waxa uu ugu jawaabay oo ku yiri waxna quseeya ma aha inaan diima ka hadalno qof kastaana diintu raba ayuu qaadan karaa inkastoo ay ku soo celisay soomaaliya markii la joogo qof kastaama diintu raba ayuu qaadan karaa su'aashaasi waa uu ka gaabsaday oo waxa muuqatay inuu dareemay inay ujeeddo kale ka leedahay su'aalaheeda su'aasha saddexaad oo ayadana ay weydiisay waxay ahayd sidaad u aragtaan Joe Biden ma asaga ayaad u socotiin maadaama uu dhahay wadanka Mareykanka xuduudihiisu ay furan yihiin oo waad soo gali kartaan kaliyana waxay ugu jawaabeen Joe Biden waa madaxweyne fiican ayadana ujeedkeedu intaas ayuu ahaa oo waxa ay rabtay in ay olole ka dhigato xilliga doorashada oo waxa ay aad u taageersan tahay oo xisbigiisa la shaqaysaa ninka Soomaalida aadka u naceeb ee lagu magacaabo Donald Trump kaasoo la filayo in doorashada soo socota oo uu soo sharaxo oo uu doonayo inuu ku guuleysto waxayna u noqon doontaa dhibco siyaasadeed oo uga adkaan karo Joe Biden muqaalada noocan oo kale ahna way caawin doonaan maadaama wadanka Mareykanka ay ku badan yihiin dad xaq jir ah oo aad u naceeb dadka soo galootiga ah iyo muslimiintaba su'aasha afaraad oo ayaduna aadka u qallafsaneed ay wiilkan weydiisay waxay ahayd ka waran shareecada iyo looga waxa aad shareecada u taqaaniin maxaad ka aaminsan tahay ama maxay tahay ayay weydiisay wiilkiina waxa uu ugu jawaabay ma garanayo maadaama markaan uu si dhab ah u fahansan yahay qiyaanadeeda iyo inay rabto in dhalinyaradan ay baxar geliso oo ay ka hor istaagto inay wadanka Mareykanka galaan intaa wixii ka dambeeyay markii ay wareysigaas qaaday waxa ay ku soo faafisay baraha bulshada gaar ahaan Twitter-keeda waxa ayna ciwaan uga dhigtay kooxa Islaamiyiin ah oo wadanka Mareykanka ku soo qulqulaya iyo sidoo kale dad taageerayaal u ah Ilhan Umar oo iyada la mid ah waxayna mas'uuliyadda saaraysaa oo ay ku eedeynaysaa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden maadaama uu ogolaaday in wadanka Mareykanka la soo gali karo xameenadii ugu dambeeyayna waxa ay soo fariisaneysaa TV-yasha iyada oo wareysiyaal bixineysa waxayna sheegaysaa oo ay ku celcelinaysaa in wadanka Mareykanka ay soo galayaan kooxa Islaamiyiin xaq jir ah oo ka yimid Soomaaliya waxayna rabtaa inay baraha bulshada ku faafiso oo dadka Mareykanka ay naceeb u geliso dadka Soomaalida ah ee derbiga ka soo boodaya waa yahay mowduucan inta ay noogu egyahay saaxiibeyaal wadna ku maasantahay daawashadiina haddii halkan soo gaartana waxaan ku xasuusinayaa inaad bejkiga soo falow garayso waxaan saaranahay wadadii aan ku tagi lahayn 500,000 ama 500,000 oo followers ah mahadsanid wasalaamu calaykum.